roobkii ka da'ayay magaalada Buurama iyo waxyigeega ayaa waxa ay sababeen khasaare ba'an oo ku yimid xawaalaha galbeedka magaalada Buurama, kuwaasi oo labadii dhisay ugu dambeysay ayna jirin cid ka wareysay. Maamulka gobolka iyo ka degmada Buurama ayaa iyagu gabi ahaanba aan gaarin deegaankaasi, marka laga reebo fariin ka soo baxday websaytka caalamiga ah ee Badr News oo ku baahiyeen baraha bulshada. Fariintaasi oo ka hadlaysay qeyllaanta bulshada xawaalaha galbeedka magaalada Buurama, insha Allah waan meeshaan imaday, intii aan karayna waan qabanay dadka. Waxaan inta tirana ma la deeta xabaale dutay tiro ma laha, qaar waxaan maqlay qaar baa ka fog ugu la arkay kawar, qaar badan oo kanoo kale iyo la arkay gudib asnay sax waa ku soo dhawaatay. Waa in dadka degdeg loogu yimaado, waa in degdeg loogu soo gudbada xabaalaha. Dadkii dadkani ka dhinteen waa inay u yimaadaan, waa in qof kasta oo xabaalaha sogsoglay cidi kaga haastay waa inay timaado. Dhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama oo warka ayo meher ku-xigeenkii hore ee magaalada Buurama Maxamed Muxamed Faarax Dheeriste, xildhibaan Bade Muuse Gaafane iyo xildhibaan Axmed Muxamed Cadoosh ayaa iyagu si wada jira maanta u gaadhay khasaaraha ka dhashay xabaalaha galbeedka magaalada Buurama oo la arkayay qaar ka mid a inuu dibadda yimiday meydkii ku jiray. Gurmadkan maanta ay u sameeyeen xildhibaanadani ayaa waxa uu qayb ka ahaa gurmad ay ugu jiraan dadka khasaaraha baanay ka soo gaadheen duufaanadii ka dhacay waqooyiga xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. waxaana xildhibaanadani baaqyo wada jira u direen bulshada ku dhaqan Somalilan iyo kuwa Buurama sidii loogu gurman lahaa dadka khasaaruhu ka soo gaadhay xeebaha gobollada galbeedka Somalilan, gaar ahaan degmada Lughaya ee ay sababeen duufaanadu, iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay galbeedka magaalada Buurama ee ku habsaday xabaalaha ee u muuqda kuwa aanay cidii ka soo juuqayn gurmadkooga. Waa kuwani xildhibaanada oo fariintaas caalamiin. waxaan maanta joognaa waa xabaalihii galbeedka Buurama, gaar ahaan sugsuglii kuwa la yidhaahdo. Nimcooyinka way fara badan yihiin. Waxaa lasoo sheegayaa hadda degmadii Lughaya dhammaanteedba inay go-doon ku jirto. Dadka dhimashada lagu sheegayaa 40 qof ay ka badan yihiin. Meel alla meel loo maraa ayna jirin. Marba dee xaaladdu meel bay taagan tahay. Halkan aan dhex joognaana waa xabaalihii Buurama, iyaguna waxa weeye mahiigaan baa ku dul go-ay. xabaalihii dhammaantood way wada degeen. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool degmada Buurama ee qaraabadoodu ay ku jiraan xabaalaha galbeedka Buurama in gurmad degdega loo soo galo oo aynu dhammaanteen u gurmano si aynu uga magaranaysaa uga qayb qaadano dib u habaynta xabaalahaasi daadku galay ee dhammaan lafihii iyo kafanakii iyo dadkiiba dibadda ay wada yaallaan. Gurmad degdega inaanu galnaa waa inagu waajib. Hadaa waxaan ugu nimidnay gudoomihii degmada Buurama oo isaga laftarkiisa hooyadii soo booqdo xabaalaha dhex joogay. Waxa weeye ma garanaysaa in cagafyadii iyo uu diro oo ay ka hawlgalay ahayd, laakiin inuu ma garanaysaa indhaindhayn u yimaado isaguna oo sida xildhibaanada ayadaa gacmaha ayna waxba ugu jirin dee ya ee baaqun diraya ee dadka inay soo tabaabulsheeyaan un mooyaane aan itaal kale lahayn inuu nala mid noqdo. Dee way ka waa laga fiicnaa maadaama isagu ma garanaysaa gudoonkii degmada uu yahay degmadan iyo ma garanaysaa xaalad kastoo la soo daristay. Ninka keliya waajibaad ka saaran yahay ahaa oon haddana maanta dee si uun u wada socono oo isagoo xabaashii hooyadii indhaindhayn ayaanu ugu nimidna xabaalaha Buurama. waxaanu leenahay adoo roolkaaga ka qayb qaado, roolkaaga garabaanu ku leenahay baanu leenahay anaguna gudoomiyaha degmada Buurama. Dadka kale mujtamacee degmada ku nool guud ahaanbana waxaanu leenahay waraynuu gutan xabaalihii maanta way go-een. mujtamacaas waxay nooga baahan yihiin gurmad degdega inta nool ee go-doonsan ee ku go-doonsan Lughaya iyo Saylacna. waxaanu u baahanahay inaynu la gaadhno cunno iyo agabkii la helanaya iyo wixii wax lagu cunaya iyo dadkaas samata bixintoodana. Nimcadii dhacday nusqaanteedii ay xabaalihii waliba nusqaan leh ay xabaalihii dumeen, khaasatan weliba xabaalaha u badan xabaalaha dumeen oo xabaalihii cusbaa kulligoonu nimid annagoo halkii abaarihii halkii hawlihii dhacay xeebaha ka dhacay hawsheedii ku jirno shir ku jirna oonanu iskugu yeedhnay sidii aanu gurmadka uga geli lahayn oo xafiiskii bara saabka ayaa waxaa lanagu soo wargeliyey sidaanu xalayna ka dhahanay media socialka uu soo dhigay wariyey Maxamed Xuseen Dabshid in ay xabaalihii dumeen. Tii waanu nimid indhahayga kulii waanu saarnay, waanu soo wada marnay xabaalaha intooda badan meelo badan oo naa gaadhina kulii way jirayaan inaga qarsoonna way jirin inta badanna waynu qabataa wayna dumeen xabaalihii intoodii badnayd weliba kulii cusbaaba u badan. Markaa dadweynaha magaalada Buurama iyo dadka muslimiinta culimada
gudiinka ganacsatada maamulka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay xabaalaha soo gaadhaan maadaama roobkiina dul taagan yahay welina uu sii soconayo. Si kastaba ha ahaatee, xabaalaha galbeedka magaalada Buurama ayaa ah kuwo u baahan in si wada jira loogu gurmado, waxaana xusid mudan in qaar ka mid a culimada magaalada Buurama ay baaqyo ka direen gudaha masaajidada, gaar ahaan masgiidka Geed Goble. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Buurama.